in halkan ballan ay u heleen jaanis in loo dhiso madarasad quraanka ay ka bartaan. Ma haddana waxa leh oo aan halka jeedeynaa qurba joogta guddiga bariga horumarka boorama amba iskaba dhe guddiga bariga awdal labadaa midkaa doonta dhe ayaa ku deeqay madarasadan. Ilaahay khayra siiyo, jasaakumullahu khayr. Waxaan maanta idiin sheegayaa horumarkani wuxuu ka mid yahay horumarada guddigaasi ay hirgelinayso ee ka soo bilaabmay guban qarniyada ka soo bilaabmay ee dhuxu soo maray ee jaarota soo maray ee soo maray duud weyne ee halkan maanta jooga muxuu ahaa cagaaro weyn jooga horu uga soconayaa ilaa intuu ka gaarayo degaanada dadku dhan ay wada degaan ciddii doontaaba ha degto ee waa ka faa'iidaysato wixii ay keenaan hay-adaha caalamku waxay ku bilaabmaan intoo saas loo bilaabo ayuu guddigaasi markaa wuxuu noqdaa hay-ad caalamiyasa ku inoo yimaada eed keer iyo maqasheen meelahanoo kulumay ka bilaabeen siday u wadeen ayay waxay gaaren heer degmo heer caalamiba haddana gaadheen dewoodgaarkee maanta oo kaga inooga imanay waxa weeye 2018 waxaan bilownay mashaariicda looga baahan yahay soonahan ku dhow cagaarweyn oo ay ka mid tahay duudweyne oo ay ka mid tahay cadmadooni iyo cagaarweyn in laga dhiso meel walba baahida aan ku aragno noolana dhagax dhigo ayaanu ku bilownay howlahan. Nasiib waxay u yeelatay cagaarweyn inay noqoto beeshii ugu horreysay ee laga bilaabo mashaariicda horumarinta beelweynta Cabdi Maxamuud ay soo bixiyeen ama sadaqada ay la soo baxeen in lagu bilaabo waxa koobka noqotay beesha cagaarweyn. Marka beesha cagaarweyn waxaa loo dhagax dhigay maalintii madarasad quraan. Madarasadii quraankii waxaan bilownay bishii 8-26-kii 2018. Waxaana ku bilownay in aan seeska ka bilowno tiyo meel aan dee bannaan ah inaan seeska ka bilowno aan gaadhsiinana maanta meesha oo ka wakiila qurbajooga guddiga horumarinta ee gobolkan awdal usoo damqanaya hadii jeer halkan dadka maaha untii 1 ilaa iyo jaaraa horta kasoo bilaabantay waxyaa ilaa qardhiile ilaa iyo ruqi meelo badan baanu soo marnay. Waxaa horta aan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta waxaan arkayaa nacam meeshan sidii loogu talagalay inay u socoto degaankan waxaa rawaarsilay oo ay joogaan maanta dadkii madarasadan loo dhisay oo ay tahay ardayda aadka u badan. Ujeeddada loo dhisayna waxa weeyaan jiilka dambe sidii ay isku kaalmaysan lahaayeen ee kitaabka rabbiga sunnaha salawatullahi calayhi wasalam ay isku kaalmaysan lahaayeen halka ay imaga dadku wax kale iska kaalmaystaan in diinta lagu barbaariyo. Nacamtii waxa ay ilaalinaysaa degaanka dhan iyo mujtamaca dhan ee wada nool. Marka ilaahayna wuxuu inoo abuuray wamaa khalaqtu aljinna wal insa illaa liyacbuduun. Culimmadii baa joogta aad ooga hadleen muxaadarooyin badan baa imaga halka ka socday khayr allah siiye. waxa weeyaan maanta oo ay bishu tahay 3-dii bishii 10-aad 2018 waxaanu joognaa deegaanka waxare waalisley oo laga hirgeliyey madarasad lagu dhigan doono qur-aanka kariimka ah insha allah oo maanta halkan xariga lagaga maxaa kuray jari doono. waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Dila Aadan Cusmaan Sidci iyo xogeyaha degmada Dila Muxiyuddiin Cabdi Cali Caynaashe, isku duwaa wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Xaamid Nadiif Axmed iyo dhammaan martishafta kale ee halkan ka soo qayb gashay. waan u mahadnaqayaa. waxaa kaloon jecelaa inaan u mahadnaqo guddiga horumarinta bariga gobolka awdal oo bixisay dhaqaalaha maxaa lagu dhisay madarasadan halkan maanta laga furi doono. runtii madarasadan waxaa ka faa'iideysan doonay dhammaan inta ku nool deegaankan waxare waarisley. magacan kale ee aynu sheegayna waa qayb ka mid a maxaa kure deegaanka waxare waarisley, laakiin waxaa ka faa'iideysan doona dhammaan deegaankan waxare waarisley, shacabiga ku nool iyo dhammaan deegaanada ku hareereysan intii kale ee soo gaari karta. marka dhammaan maanta waxaan isku nimidnay munaasabada furitaanka madarasadan Caracarey insha allahu tacaala ama cagaarweyn hadba sidaceeda u taqaano. horta deegaankani waa degaan ballaadhan, waxaanu ka mid yahay degaanada ugu ballaadhan marka degmadan Dila laga hadlayo insha allahu tacaala. waxaanad ku qiyaasi kartaa inuu yahay degaan ballaadhan.
مقال خيانت غير سجران يتجان كسيرة وبوحه أي واحد المامسا إنه جان غير يتجان بلاروين سيرة ويوهي هاي أي واحد الله طور بهاي مركي الله كور قلب بهاي زكارك إنه تجان كروب بهاي هاي إن الله قسم أي واحد برشد إن شاء الله تعالى مركا الحمد لله رب العالمين ورتب معطى مناسبة أنا نشغل مني ومناسبة كتبهم مناسبة دي كله وأنا مناسبة خيري وي مناسبة خيري جرا واحد كله واحد أنت هاي الحمد لله رب العالمين ما توع نسكون من ذي أنا يقلر له وأنا ذن كي يقلر له مس مدرسة دم هل كنا واحد كم مقدم مساجد أرمى عصور توع خيري السجى سحين جيت إن شاء الله تعالى وأنا الله فينا يا وحياة وبرو كله malaamad meesha loo wada geed yar loo wada hoosti baa lagu baran jiray diinteena ma dhulka dhignay alxamdulillaah maanta waxba soo ifayo waxba soo muuqda waxa soo muuqda dadkii oo fahmay diintii oo di wax loo kor loo qaado meel aqal qurux badan loo dhisa waxa ugu fiican diinta ilaahay wax ka sarreeya ma jiro diinta ilaahay baa ugu fiican maanta tiiba soo ifay soo wata aqaladii halka ka bilaabtay insha allah weyn weyn nacaam yeli doota kuwa hantisaha la yimiday ee aan badibada jooga aan bedelka joogana waxa leenahay ilaahay إلى هاي خيرها كسي يليبان الدنيا دي آخرة بالله الله قام فعو وهاي الدين تو واحد ينفع ذا واحد قف وخلق واحد خير لا سبيه الدنيا ده ما يكون فاسد آخرة ده ما يكون فاسد لا بد ما يكون فعو إلى هاي واحد لنا كوا الدنيا ده ما يكون فع آخرة ده ما يكون فع الله قيله كوا السيدة سوسمية الدين تي خروق هذاي أقل هذا على عدو بلابي كوا سانو دعائنا إلى هاي نوح لنا هكذا جسائسي آخرة الدنيا إلى هاي لا بد جسائس وسيه أنا ونوح نبلن قادنا haddii aan nahay dadkii dilkan degaraan in aanaguna diinta dhakay kor u qaadno oo aan aqalada calcad wax ku barano oo carruurtayada aan barano kuwa ay ka soo baxaan halkan waxa jiraysay assalaamu calaykum waan salaamayaa dad yaan salaamayaa horta ilaahay mahadii weeyaan halkaas inamada iyada si ku qorba joogihii iyo ku halkan joogaba noo soo jiiday waxaa iyaan ilaahay ugu mahadnaqana ima kana ururkii dumarka hadaan nahay walaal waxaan ku cabanayna en anu dumarka umulisadaanahay hadana wax maan baranin waxa weeyaan waxa weeyi walaalahay oo dig waxba dumarka ku yimaada umuro dhan baa ku timaada baabuur malihin umur malihin farsamo malihin kolka intan baabuur uu yaryarana day dumarkii naga sii wada dig baxa kolka dhibta adag baan haysata kolka waxa weeyaan walaalihii waxa hadii de Allah oo xinigu ka soo dhiibay inaad halkaan noo dadaashii ma doonina kolka dhibta adag baan haysata hadaan dumarkii nahay kuwa daayir le kuwa dhaldhalayaal oo wadku inta si sidday si wada dhig baxan taan ciidda xudunta u gooya tay taray qaada waxa ma garanayno dad saa u dhibaataysan baan nahay walaal aya salaam aleekum halkan waxaan isugu nimid ilaahay mahdi oo ilaahay aan fadligiisa ku yimid insha Allah intii dadaashayna ilaahay ku waayeen tusayna ku timid madrasadani loogu tala galay kitaabka ilaahay in kor loogu qaado ummada meesha halkan ku noolna ay noqdaan ummadii xambaari lahayd ma sha Allah waalidii hanbaliyeenaya in tuuladan cagaar weyne in ilaahay ku arsaaqay maanta waxyaalaha ugu qaalisan ee qofka Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku siiyo waxa weeyaan masaajidkii iyo madrasadii oo iska horjeedo oo halkan ka wada dhisan taasi waxa weeyaan amalkii rasuulka sallallahu wasallamu alayhi oo sideedii loo gutay idiguna aad u diyaar garaysan tihiin maadaama laf dhabartii halkii asalka ahayd aad asiibteen oo ka codsateen oo leedii soo ajiibay ururkaasi samafalkay bariga boorame insha Allah iyagana waxaan leeyahay jazaakumullaah meesha la sameeyay ee la dhisay ee qabteen guriga gudiga samafalka bariga boorame halkan wax roosley baa la yiraa agaar weyn arar hebe lagu jiray anagu dadkii halkan ka guuri jiray baa wax tagi jiray dila maanta iskuulkii waagtiina bulcamadi waagtiina wax walba ilaahay baa ka soo dhigay wax walbana waxaa keenay amniga ilaahay baa mahadle anagu mahadnaqanaa ilaahay amnigeena siiyey markaasi meeshani kulley iyadoo waxa rusay tahay haddana ay ka duwan tahay ciisada waa ku wada korna meeshan laakiin uu ka duwan yahay odayaasha kale
وحكي دوي هاي وان داعدا وان دتكيس دوني هذه جيران وحوق قبته أنا قوى نوكر نحن سنا حر صعدهم وان ده خلاص قبسنا ودن تيسة ما هي تطهر هير كم هذا ما رأك نوكرنا مركب حلا أنا يقول لي وان ما حد نقنا دت كا كلمة كهني أنا كديجا هان دقمة دلا اللي جي حكيو وحجوني نور بلو أفر بلو شم بلو وحنا نربنا هدي له يراه ذو سوحو دجانو إنا وحي لقطها يكرهو كل بوحي لقبنا يو أكور هينو